عيد وناكسن عيد مبارك كل عام وانتم بخير وحن رجينا سنتكس إلهي انو نوغارسي عافمات يا عمري يا برواقو يا هرمر هدو إلهي لهدو رنتي آدي آدي يعني كيما هاد علا شغال عدقا حيسان حبين يا مالين سو جيتك لحانتا كان عادا يا دقال كجوكتادا هتكون جرتان أرقق حيسادا يا عادو قود اي صوماليات رنتي آد بان رنتي كيما هاد علينا هاوش هتكون جرتان ماها شقا ماها وواجبات وطه نفتين إنها خرطان ونفتين أدوه بيسان دفاع أمدينا دلكينا دول المدينة مارك رنتي آد بان رنتي كما هاد علينا إذا كوا هم بلغينا إن الشقة دو وناكسان أد أمد وهيسان لأنتين دول المجري كرتو قرن مجري كرو إن دلو حكو دي سيني هاي حوكيس عيدن كيس كو دي سيني هاي دل دل عن عيدن لهين dal ma noqdo dowladna ma noqdo marka idinkaan idin ku jiifa dalka idinku idin ku degan yahay naftiina aad huraysaan maalmo baad dhaawacmaysaan runtii waa waalidin kaga mahad celiya qof walba oo Soomaaliyeena waa idin og yahay marka waxaan kula dardaarmayaa inaad xoojisaan inaad soo celisaan sharafka dalkiina iyo dowladnimadiina waxaana gaartay horumar weyn حقيقة مكان يشيقو طيب وحكاة مدحرة عيدنك حوق الدلك الصوماليين وإذنك أتوستكتان إيا تلياشينا إيا توبركا أتهيستان إيا قلبك رنتي أتهيستان يا قيبكا ورمركا أما بروغرسكا أتقارتين فريكا مقودنا وحنرجينينا إنا نحوجنو وانسوعلنو هيبدي عيدك الصوماليين كلها هين عالمك، والله يقان إني هين عيدك وحوق بدن، عيدك وقو طيادة بدن، عيدك وقو قلبك وراكسن، قيبه كل دونه، ومحكورة هذا لجربه عيدا، هديته هاي عيدا بد، مراكبتي يو دومنكي إلى هين، هديته هاي عيدا عير، عيدا كعير، ده عيدا كعير وحوي ودياره dagaalk oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd iyo dadkii ku shaqeynayay haday yihiin pilotska iyo mechanic-ga iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwan aha waxaana ku soo noqonaysa annagu u wada jeesana hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka dalkan ugu ma adeegayso dadan wadan ahayn waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyay oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay inagu celiyo oo qabyaaladda ahayd indhahan aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarreysay ee aan nimid meesha ugu hooseysay marka qofkii raadiya wax hoose dan shaqsi qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad jawaabteedu waxay tahay meel hoose joogaysaa haddaad raadiso qaran qaran waxa lagu waardiyeeyaa wadaniyad waxa weeye waxa tagaysaa waxa dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaa dhisanaysaa oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba maxaa yeelay cadow kusoo hunguriyeen kara ma jiro hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba marka waxaa ii muuqda ifafaalo wanaagsan waxaa ii muuqda rajo wanaagsan sidaad u shaqaysaan sidaad u dhisan tihiin kala dambayntiinna mana ku shaqaysaan dhaqaale waa ogahay maxaa yeelay dhaqaalaha ciidanka uu ka helo dowladda waa xadidanta waa gaari doonaa waqti ciidanka laga hormariyo wax walbaba hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay mansab waa mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa sanadkiisa kale inuu ilaahay nagu wada gaarsiiyo caafimaad iyo horumar xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international
كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو ايفيسمن اكاون كحرا اكاون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتن وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba قيمة ذو شباب كحر لو شركتها حلقه دي دهبشيل جروب وحي الله عقد قناي سوية وحي الله عقد رئيس سبا بلنتين هو دهبشيل جروب